xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa xayiraadii lagaga qaaday laanta afka Soomaaliga ee BBC da warka qoraalka ayaa waxa lagu bilaabay sida tan wada hadal iyo kulamo dheer oo aanu wada yelanay BBC da qaybta warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirar kale way wada yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda waxaanu ka wada hadalnay oo aanu isla meel dhignay xalinta khilaafkii soo taxanaa ee u dhexeeyay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC da siyaasi daraadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 7/4 sanadka 2023 waxaan go'aamiyey in xayiraadii saarnayd laanta afka Soomaaliga ee BBC da ee ahayd ka howlgelida gudaha Soomaaliland waxaan go'aamiyey in aan si rasmi ah uga qaaday xayiraadii saarnayd qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxa ku saxeexan Salaabeen Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta.